roob watay dabaylo qaba oo dhowaan ka da'ay meelo ka mid ah deegaanada buuraleyda waqooyi bari ee degmada ceerigaabo ayaa sababay dhimashada gebi ahaan xoolihii adhiga ahaa ee ay haysteen intooda badan qoysaska xoolo dhaqatada ee deegaanadaasi ku noolay. Waxaana waa beri t v iyo xubin ka mid a guddida taakulaynta abaaraha gobolka sanaag oo booqday deegaanada aafadeen haleeshay, islamarkaana indhahooda ku arkay tiro aad u badan oo ka mid a xoolaha bulshadaasi ku nooleyd oo baktigoodu dhex yaallo gudaha xeryihii ay ku jireen ee duufaankani ku qabsaday, ayaa waxay sidoo kale deegaanadaasi kula kulmeen islamarkaana dhibaatadan ku dhacday ka waraysteen waayeelka qaar ka mid a qoysaska halkaas ku caydhoobay. Annaga dee waana aragtaan halkii aanu annagu ka nimi dad mooye duunyo kagama aanu iman, waana aragtaan de waa ka soconaa annagu dabeerka iyo caruurta iyo xaaska baan anigu ka wataa, dadkuna waa ila mid xanfar iyo wada socda iyo dabayl waxoola naga laayay halkaasoo ilaa cal ah. Ugu yaraan 50 qoys baa ku caydhoobay meesha. Waxaan ahay ninkii ahaa deganaa 20 qoys oo halka ka dhisnaa iyo hantida tan huwanta ahee halka ku baxday. Hantida adhigii halka ku dhimatay 400 iyo 50 neef bay ahayd, 400 baa dhintay Alqasto Almuraad. Tirakoobka beesha tan meesha deganina waxay ahayd 60 qoys, hantideedii waa taa iyo tu lamida dhammaanteed waa baxday hantida halkan. Waxaana helay duufaan, dadkiina waxaanu ka qabatiinay dugsi oo waanu ka qaxinay meel dugsi aanu uga qaxinay, hantidiina way ku luntay, waxba iminka ma lihin. Waxa laaliyay hantii hoonaan in iminka leenahay ma jirto, ciddii wax lebaana wax la leenahay. Gargaar baan u baahannahay, ilaah baa gargaar lehe in nala soo gaadho. Annagu waxaan nahay beeshii ku noolayd dijil, roobku duufaan buu ahaa, bered buu ahaa. Beredkaas xoolihii iyo dadkii wuu wada galay, xoolihii sidaasay u qoobteen waana lumeen. Nafle nafle ku nool baan nahayn maanta, naflahayagii kii bini aadnigaa nool kiima waashiga wuu na dhaafay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaha yaa ayaan wax la leenahay, waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed walaalaha yaa in nalagyo gargaaro, gacmo furan ku gargaaro ayaanu 100% doonaynaa. Siciid Cabdalla Guuleed oo ah xubin ka mid a guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag ayaa isagoo ka hadlayay aafadan ballaadhan ee bulshada tirada badan ay ku caydhoobeen, wuxuu isaguna halkaasi ka yidhi: waxaa xaqiiqadu ay tahay sidaa laynoo sheegay in xoolihii aaggan lagu haystay dhammaan ay baxeen oo uu laayay duufaan qabow ah oo ku soo dhacay oo aan dhibic badan oo rooba lahayn laakiin baraf wata ayaa ku laayay halkan dhammaan xoolihii, dadkiina saabi bay u baxeen. Waxa laalay wixii dad eeriyadan ku noolaana waa laga kaxeeyey oo dhul kale oo aan maaragtay ay ka galaan qabowga oo dugsiya ayaa la geeyey. Waxaa warbixinta naloogu soo diray markaanu joogna ceerigaabo ilaa 30 qoys ayaa liiska naloo soo yeedhiyey. Halka markaanu nimina ciddii aan ugu nimad arkaysan waxay noogu warbixisay inay ilaa iyo cal meel la yidhaahdo oo aanan iminka gaadhi karayn ay xoolaha ku baxay ama dadka ku saabigarooba ku caydhoobay ay yihiin ilaa iyo 60 qoys. Dadku waa runtood sidaa ay sheegeen, ciddii maanta faraan madhin ciddii faraa wax ku haysabay la wadaagtaa wax. Dadka aanu aragnay sidaad ku arki doontaan sawirada halkan waa dad dhiig beelay oo markii horeba xoolihii abaari daashatay iyo iyagoba oo naf duufaanku uu ku soo gaadhay inuu nafta ka saaro un. Waxay u baahan yihiin dadkaas gargaar degdeg ah. Kilo kilo timira ayaanu dusha ku soo qaadi karayna aanu ku soo qaadnay oo ciddii aanu la kulannay aanu maaragtay aanu siinayno nafta ku qabanayna. Waxaanu rajaynaynaa in dadkaas sida ugu dhaqsaha badan leh wixii loo awoodi karayo hadday xukuumad tahay iyo haddii ay cid kaloo danaynaysa ay tahay iyo hadday tahay eheladooda dabadda ku noolba, waxaan rajaynaynaa insha allahu in dadkaas si dhaqsa ah wax loola soo gaadho. Dhinaca kalena iyadoo ay jiraan soo guurto hor leh oo xilligan deegaanadaasi kusii qulqulaysa, waxaa laga cabsi qabaa baktigan tirada badan ee xoolaha dhintay awgeed in xanuunno ka dilaacaan deegaanadaasi. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, waa Berri TV, Ceerigaabo.